عين لوغه دغه ودغالم ويدين يا وخبار قبسن ويدين ان انو امام بانو اركا تاس با كو فانينا ان ان غد برسن هاي ان ان سمرون هان كو فانينا ان ان رير اودل هان كو فانينا ان ان البحلمدي ادل ان باير هان كو فانينا الهي با نغ دليهي ان عين نو نقل ميس ما دغالنتين سمرون كو دغال تاريخ بي ليهين بيلها لا دغا سدا بيش عيسى بيش اساق اوغادين او اسلا دغان تاريخ با دخمرت 1500 سنه كهر مركا عبد الفال وحا ليهي wuxuu yiri ma taqaan gobnida doonka xikmad qayb qaadan oo ma taqaan Soomaali taariikh kuma lihdin oo Soomaali dhexdeeda kama dagaalamin waxaan ku sheegayna dadkaygu dadka waxay ahaayeen diinta difaacay ee Portugis la dagaalamay oo Xabashi la dagaalamay oo ma taqaan in adan empire waxay dadkii la dagaalamay kacabada difaacay ba ahaayeen ma taqaana ee xeebta Saylac iyo xeebta Soomaali ka difaacay Portugis kuna gudba xaramka barakeysan ee shirkiga jiraad wuxuu darnaamantay ee jawaab hadal ka soo yeeray hoggaamiyaha kooxeed hore ama warlordkii hore ee dagaal oogii hore Cabdi Nuur Siyaad oo loo yaqaan Cabdiwaal oo shalay shir aad u qabtay ee u gafay oo ma taqaana ku timaa beel samaroon beel aan taariikh lahayn oo ma taqaana Soomaaliya waxba ka qiimo ku dhixdeed ku lahayn iyo beel fashilantay kuna tilmaamay dadka Muqdisho ka jooga inay hin dad ma taqaana dawrsada oo dad tuugsada oo la siiyo ma taqaana sadaqo marka sadaqo waxa la siiyaa qofka tuugsada ama dadka dawrsada anaga sadaqo xamar kama qaadano waan ka shaqeysanaa xilwaani wasiir ku leenahay waxaan rabay boonti badan taabto qodobo badan buu ka hadlay waxaan filayaa inuu aqoon badan u lahayn madqaan beesha Sabaroon ama beesha Gedabuursi ee degta gobolka Awdal iyo gobolka Sanaal iyo Gabiley iyo Itoobiya degta oo Jabuuti degta aqoon badan buu lahayn Cabdiwaal haduu aqoon leeyahay leenba xagaar isla ma soo gaarin maanta marka waxaan rabay Cabdiyo inaan madqaan ku baro beesha Sabaroon beel samaro waa beel taariikh leh xadaaradooda amal baxnimadu waxa ka soo bilaabanaysaa qarnigii 7aad ka soo bilaabanaysaa qarnigii 8aad ka soo bilaabanaysaa qarnigii 9aad ka soo bilaabanaysaa way soo socotay ilaa madqaan boqortooyada adal empire la aasaasay qarnigii 15aad qarnigii 14aad intaas oo dhan beel tilnaysaa lahayn qiimo haddii Soomaali leedahay ama sharaf leedahay beel Soomaaliyeed sharaf leh oo qiimo leh oo umada Soomaaliyeed dhexdeeda madqaana laga darajeeyaanahay beel hadda taariikh sameeyay simanin taariikhaha ayagu buugaagta caalamka ku qoray yihiin maktabadaha caalamka ee jaamacadaha caalamka laga dhigaa taariikhda Gedabuursiga iyo dadka reer Oodlaan ay u gaftay waxaan rabaa dadka reer Oodlaan ku tus inay yihiin dad xadaarad la oo 22 ugaas leh Soomaalida wax ugaasale oo dhaqan soo jir ilaa hadda oo ugaasale waxa ka jirta beesha xawaadle oo 22 ugaas leh anagu beesha labaad baanahay ee leh 22 ugaas oo hadda ugaas ku dambeeyay ugaas Cabdi Rashiid ugaas ma taqaana ugaas Roble mid kale beesha mana waxay ahayd kun ma taqaana 885 beel leh passport iyo identity card kaar qabiileed iyo ma taqaana iyo travel document ila ahayd documentigeeda la haya siduu sheegay ma taqaana qoraagii weynaa am Lewis oo socdaal ku marayay ma taqaana ku marayay gobolada Saylac iyo ma taqaana xeebaha Soomaaliya waqtiga isticmaalka wuxuu sheegay beesha samaro inay ahayd beesha kaliya ee ma taqaana qabiil kaliya ismaamul lahaa ee dhig jiray een Gedabuursi country ama een dawladda Gedabuursiga jirta markay burburtay boqortooyadii mataqaanaay adal empire iyo xilligu dhintay mataqaana dagaal galiyihii ama abaanduulihii weynaa ee adal empire Axmed Guuley marka dadku haday taariikhda sheegan waayaan oo dadku ka hadli waayaan taariikhda leeyihiin waxay noqonaysaa in mootidoodu xitaa la sheegto maanta Soomaali waxa maraysa qof nool in ay dhahan beel kale anagu naga dhashay dadkiin dhintay sidoo kale waa la sheeganaya marka imaam Axmed Guuley imaam Axmed Ibraahim Axmed Guuley loo yaqaan oo beel samaroon ka dhashay hadda Soomaalidu cid baa sheegata laakiin nin reer Saylac ahaa in samaroon uu Gedabuursi ahaa in maxamed Cabdi ahaa in wuxuu ahaa Ibrahim baa la yaqaan familkiisa baa nool oo maanta taagan marka Cabdiwaal waxa leeyahay wuxuu yiri ma taqaan gobnida doonka xikmad qayb qaadan oo ma taqaan Soomaali taariikh kuma lihdin oo Soomaali dhexdeeda kama dagaalamin waxaan ku sheegayna dadkaygu dadka waxay ahaayeen diinta difaacay ee Portugis la dagaalamay oo Xabashi la dagaalamay oo ma taqaan adan empire waxay dadkii la dagaalamay kacabada difaacay ba ahaayeen ma taqaana xeebta Saylac iyo xeebta Soomaali ka difaacay Portugis kuna gudba xaramka barakeysan Xabashi baan hortaagnayno ilaa ay aan geynay meesha la daawa iyo shawa gobolka u dambeeya ma taqaana xaarad degtiyo Tigreeg aan geynay raga buuraha saar hilibka ceyriin kulifay waa dad Gedabuursi ah oo sharafka Soomaali difaacaya ama xaarna waa la soo dagaalnay ugaasadeed intii u badnaad marna gaalmadoob la dagaalamayeen marna cadaan la dagaalamayeen oo marna Xabashi baan iska celinaynay iyo ma taqaana Tigreegooda iyo Oromadooda marna waxa la dagaalamayeen Portugiiskii Faransiiskii Ingiriiskii la dagaalamayeen wuxuu yiri isticmaalkii iyo ma taqaana iyo gobnimada doonka qayb kama ahayn oo taariikh kuma lahayn meesha leeda oo baray oo kamid rukeeda Bursiga oo Boorma 100 km jirta oo ka tirsan ma taqaana gobolka Faafan ee magaalada Jigjiga hoostagta waxay magaaladii u horeysay dhagxtuur ka bilowday ahayd
كل سجال بقول عفتن السجال كي ماشي هو رسين غريس لقى توري هاد كدي مركو كبا حي يشيز كي ولقالي ولقال أوياش قد بورس مركو كبا حي ماشي هو رسين دجال لقى على هاد وايو ومركي اللي بحيه بهاد رسيف إيري يا متخان هول اللي بحيه هاد وترتيب ترتيب ميسان غريس كوجوري تي حبشة ده بهاد مركاسي مجال دي ورسين يحترق كده أو قال لقى دخرة أو دي كده أو ده صار ما إيشي ده واحد مجال أو برا هاد مجالس مجالس مرام بهاد مجال قد بورس بهاد كنت كل سجال بكنت كده واحد دجال كده عي مرة بعد مجال ده بورم أيه وح كده عي متخانا يحترق كده عي أو متخان هن ولا توك على كده هن ولا تدا حمر واحد كنت نسدح دي كنت الله بدي هذا فيلا لكن هن ولا تأكوري ستاس وح كده عي متخانا بورم كل سجال بكنت كده طريقها يديوان كشيء جتاس بيش تمر واحد بيش كده بورس واحد بيش لقرتي استعمار كإنجليز كا انتلي بيش دجال لو مدي كروا دجالي هنو إن لا صدر متخانا نين ميشر إلى ميشر متخانا هنتر inta loo soo diray in mataqaana oo yiraahdo heshiis aan galo dawladda qortay ingiriiska heshiis bay diyaar la tahay 10kii oday saxay ee seelac ku saxay heshiiska waxay ahaayeen mataqaana 10ka oday bay ahaayeen samaroon bay ahaayeen gudi bursi bay ahaayeen qof samaroon qof ciisaanak ma jirin qof aan farnak ma jirin qof mataqaana ee isaaqanak ma jirin qabiil kale ma jirin 10ka oday ba samaroon bay ahaayeen ee magacyadoodii hadaan soo qaadano 10ka oday waxay ahaayeen jaamac rooble maxamed cali bolal ee cilmi raaga warfa ugaas rooble ee raaga khayre een wuxuu aha mataqaana een ducaale dubad umar ciqaal een een geela shirwac geela jidgo ee warfa rooble iyo yoonis buux bay ahaayeen dadkii sayaxay 10ka oday ee sayaxay shiskaasi 10ka oday basan roon baa gudbursi bay ahaayeen een marka ma anaga taariikh lahayn baad dhigi kartaa dadka taariikhda lahayn waa la yaqaan waa dadka aanan maktabada laga helinin waa dadka diiwaanka aan ku qornayn marka taariikh waan soo shaqeynay anaga taariikh waxaan soo shaqeynay ama ay samaroonka gudbursi u leeyeen taariikh gumaysal diray leeyeen oo la dagaaleen mataqaana gaalada ingiriiska faransiiska iyo portugiiska italyaaniga iyo gaalmadowdii ee mataqaana een abasiiniya oo boqortooyada abasiiniya dadkii la dagaalamaan ahayn waqooyiga Soomaaliya xeebaha Djibouti ilaa iyo gudaha Ethiopia mataqaana een buuraha een Shawa dadkii la dagaalamaan ahayn een Cabdi taariikhdaas uu ogeyn ba laga yaabaa waayay taariikhdaas waxa ka bilaabanaysaa 1990kii ee qofka 1990kii uu mataqaana adduunka bartay wixii ka horeeyay 60maadkii iyo 90maadkii iyo 1900 iyo 1800 ee wax badan kama ogaan karo marka een Cabdi Nuur Siyaad oo Cabdiwaal loo yaqaan oo war loor ahaa dagaal oogay ee waliba jifada hooyada ka dhalatay abtigay ah marabina u jeewa laakiin waxaan rabaa abti taariikhdina ku baro taariikhda gudaha bursigu waxay kasoo bilaabanaysaa qarnigii 7aad qarnigii 9aad bay kasoo bilaabanaysaa qarnigii 10aad bay imanaysaa ilaa iyo qarnigii mataqaana 19aad waan talinaynay beel khalisaan ahayn beel ugaasilaan ahayn waxa naga soo jeeda ugaaskii mataqaana ugu siyaasisanaa ugu diblomaasiyad ka gabiyay nabadda ka gabiyay colaada ka gabiyay een ugaas rooble ugaas nuur ugaas rooble wuxuu ahaa isagoo colkiisa isagoo horfadhiya cadaawiisa ninkii gabay diblomaasiyadeed hor dhigay buu ahaa isagoo dareensiinay in mataqaana uu dagaal ku soo yahay gabay ugaasku wuxuu ahaa mataqaana isagoo diblomaasiyad ka gabeeyay wuxuu ahaa ugaas rooble ugaas nuur ugaas rooble ugaaskii mataqaana aqoonyanka ahaa wax bartay isagoo laha ka hadlaya colaad iyo mataqaana diblomaasiyad wuxuu yiri allah yow nin iidana maxaan daafta hore shaxsay nin iida nin idaaqsanayana maxaan daafida u kariyay jirka nimaan duuleen maxaan hadalka deeqsiyay ma degdegay xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay waji dabacsan dayma aan dareen gelin dubaaqiisa dibna furan duduub aan ka dadin deexashayo muuse qosol dibadda yaal oon ka iman dhuunta dacalkeeda maxaan dood kaftana sheekada ugu deeleeyay daminkan u dhigo maalintuu dagaalka soo saaro intiyoon dawaarkan u ragoon xeelad u daadsho isagoon digniin qabin maxaan kaga dayansiiyay nin aad dili nin aad degi nin aad damin u noqolayso waa la isku kala daadiyaa yuusan kaa diidinay kanaan degay kanaan door biday kanna dan baa mooday wuxuu ugaas kaliya ku hadla luqadda ingiriiska iyo luqadda mataqaana turkiga oo mataqaana soo bartay wuxuu luqadda xabashiga ku hadla wuxuu aha in luqadda carabiga ku hadlo waha ugaas kaliya wuxuu aha signature leh sidoo sheegay qoraal qoraayga weynaa am louis oo dhulka soomaalida meel kasta maray oo buug ka qoray buugisa ugu caansan wuxuu ku qoray mataqaana in ugaaska uu mataqaana samaroonka uu la kulmay uu aha ugaas kaliya saxiix lahaa waa signature la xagga soomaalida kale isticmaalka heshiiska la galay dhamaan suulasha ku saxayeen ugaas kaliya wuxuu aha qalin iyo warqad wax ku saxay waa ugaaskaas aan lahayn saldana soo jirtaanahay saldana gaan oo facweyn baan nahay ummada soomaalida sumcad baa ku dhexleenahay waxaad mataqaana cay nooga dhigtay waa dagaalmi weydeen oo burburkii mataqaana wixii ka dambeeyay mataqaana waa dagaalmi weysay dadkiina la yimweyseen taasi waxaan ka leenahay lixdankiina waxa tiri hoggaamiyadoon qayb ka mid ah lixdankiina
مركز الصومالي اسكو بيرسي إن شنتي أضيء متقع نا كونفور الصومالي يقوي الصومالي كم ترسي قبل هذا يقوي لبكة من سمرة بحين حاتي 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 إبراهيم نور يا حاتي داهر بكون جري يا محمد يا حاتي يا إساقة يا أحمد كيس إساقة يو جرات كده البانتها لحد قفي هاي لحد قفي سي هاي شيز كي متقع نا اللقل كونفور الصومالي طلع يعني وكاك عايمك إنجليزكو وقوي بنيني اسكو داكي الصومالي يو كونفور وقوينا قدومي رئيس وزراء كحين الصومالي عبد الحسن بونا قبته سمرانا ووزير كمتقن تعلن سرنا وان قبنا وسمران باقبتي إن حلبانة بيتلح بان كل حين مركي حلبانة الكردية يكون سجال بقلت إن لحدنا أفرتي دور شديد عدنا سجال حلبان بالحين وزيرنا والحين متقن وزير بحين وزير كحين بالحين شرنا والحين إن دولتك عنك يوحي كدم بينا waxaan leen beesha kaliya laba wasiir oo walaal ah ay ma taqaan ay golaha wasiir soo fadhiisteen beesha gudbursi ay ahayd in allahu naxariistay ee ma taqaan colonel muusa rabiila god iyo allahu naxariistay walaalkiis ee colonel jaamac rabiila god labana walaal ah oo isla dhashay ahaayeen ee golaha wasiirada ku jira laba wasiir bay ahaayeen sidoo kale ku darsan wasiirka waxbarashada wuxuu ahaa wasiir samaroona aadan saaq warsame marka beesha saas u facweyn umada soomaalida waxaan ka dhaxayn xagaas aadaynaysa oo dowladii jiray ee soomaalo dhan ma taqaan xilkaas aan ka haynay soomaal dhexdeen qiimahaasan kula hayn waddan markuu burburayna dadkii dawladdu weynayday difaac ayaan ahayn ama hal dhaho ma taqaan rajim ama hal dawladdi military ama hal dawladdi ma taqaan een faqashada wax lagu tilmaamo beesha kaliya waxaan ahayn difaacaysay qaranimada umada Soomaaliyeed waligeen waan difaacaynaa xabashbaan ka difaacnay oo gaalo soo weerartan ka difaacnay anagu dhexdeen ismaanu dagaalay 91 markay burburtay Soomaaladu reerba reerba la dagaalay qabiil walba qabiil buu ku duulay reer walba reer kale la dhashay ku duulay Soomaadi labada isku dhaway is dagaaleen markii laba reer qasta is dagaaleen dhexdooda is dagaalay anaga waxaan nasiib u lahayn inaana 91 wax ka dambeeyay inaana beesha ciiso walaalaheena oo nala degta ma taqaan gobolka aanu ku duulin sidoo kale beesha isaaq walaalaheena kumaan duulin ogaadeen ka gobolka faafan iyo sadegna Itoobiyaana kumaan duulin nabad baan kala helnay walaaladeena anaga dhexdeen ismaanu leenin oo ma taqaan anaga dhexdeen ma ka soo laabanay dowlad baan dhisanay nidaam baan dhisanay maanta wa taqaan waxbarasho aan dhisanay jaamacadaan dhisanay wadooyin baan dhisanay dad waxbartay baan waxa sameyn karay marka ayna looga dhigo dagaalmo weydeen iyo waxba qabsan weydeen anuu amaan baan u arkaa taas waa ku faaneynaa inaan gudbursinahay inaan samroon ahaan ku faaneynaa inaan reer awdal ahaan ku faaneynaa inaan ilbaxnimadii aadal in baa yarnaa ku faaneynaa ilaahay baa naga dhaliyay cayna noo noqon mayse ma dagaalantiin samroonku dagaal taariikh bay leeyihiin beelaha la dega sida beesha ciise iyo beesha isaaq ogaadeen oo isla degaan taariikh baa dhex martay 1500 sano ka hor beesha samro waxa ay beeshii iyadoo duulayeen beesha ciise ugaaska ciise oo la kari waayo labadoodu habraaga hayeen in ugaaska ciise ugu dambeeyay taariikhda ugaas guntuna dhin jiray inuu ma taqaana nolosha lagu soo qabtay isagii abaan duulihii beesha ciise oo buurta chief meel yiraahdo oo ma taqaana gobolka awdal isral beesha isaga dooxda isagalaan ah waxay ahayd meeshii isagoo nool intaa soo qabtay qorta laga soo jiray ugaaska loo keenay oo ugaas ku dul gabiyo yiri ma taqaana wuxuu dhaa ugaasku ma taqaana kaba subag oo cruise geel ku jira ninkii lagu karaameeyay inuu ayarkii Mr. Cunaa uu ka kaafuray abadkiiba ninkii nagu kama kibraa noo keeno kabadhiga waan siin jiray kalax dhun kaleede adigoo kaskaaga ku dhigay karinta jiifeede ka oowaysiiso dhawaadii kibirka waa laay wuxuu tiri ugaasku markuu ugaaskii ma taqaana oo ciisaha ma taqaan qortiisa loo keenay meeda ayuu tiri uu adigii su'aalay ma taqaanaay ka oowaysiiso wadii kibirka waa laay marka ugaaska saas u gabi ugaaskii gabigaas u tiriyay ugaaska kalena waa loo soo qabtay isoo qorto laga gooyay anagay beesha walaalahana isaaq ee diriskan ahayna taariikh dheer baan soo dhexmartay 1000 sano ka hor ma taqaana oo dhigya oo ma taqaana mari hal kala furtay marka dhig war sokeeyo iyo dhig wal wax lagu faana ma ahan jahilad bay taasi ahayd hadda inta wax la bartay samroonku ay ma taqaana intaas oo kuno PhD ay soo aflaxday ay soo saarteena waan dagaalamayno ruwayaan oo anagu nabadaan jecelnay ma dagaalano laakiin hadii laga fiirsan waayo waan dagaalamayna hadii laga fiirsan waayo oo aqoontayadii iyo garashadeedii iyo walaalnimadeedii iyo tudhaalahaygii iyo ehelnimadeedii markay noqotay cayn lagu caayo la ma taqaana dadka ma taqaana nabada jecel waa dad baqa ama doqonimada iyo nabad waa walaalo oo ma taqaana madaxa Soomaali ku qudbeen runtii wayan baa leenahay laakiin waxaan ogahay in ay iska fiirsan doonin in ma taqaana qarniga 20-aad dhexdiisa in dagaal qabiil u dhici doono ma taqaana aynu kaliifi doona inaan dagaalano oo nagu soo celisaan ma taqaana wixii aan hidaha u lahayn oo ma taqaana oo warankeen inuu sawaabanin marka aad baan u salaamayaa ninka siyaasigaana waxa leh dadka Soomaaliyeed ma kala taqaanid anagii beeshaad ka dhalatay meel mowda degno haddaan jaar ahaan lahayn waa isbaran lahayn deris ahaan lahayn jiil ma isma naqaano waxa degtaa Galgaduud anaguna awdal baan degnaa gobolka Soomaaliya ugu sheeyaa marka aqoon daraa keenaysa Cabdiwaalow afti waxaan ku leeyahay dadka soo baro
een hadii laga dhaxlin waa goonideedo maalin qadal ugu soo siyo ma taqaana reer kale u hadlayso haddii garashada u hadlayso leedahay samaranka taariikh malna samaranka taariikh oo taasa jaamacadaha adduunka yaalaan beesha kaliya waxaan ahay ma taqaana heshiis xara kula siixatay ingiriiska een kunt ma taqaan 888 iyo 804 beesha la siixatay heshiis gashay baan ahay haragaas wuxuu yaal magaalada boorama qayb ka mid ah waxaa la keenay madbacada madeen madaxa qaranka ayaa lagu soo bandhigay 1974 oo uu waday ma taqaan heshiisada ninkii galay mid ka mid ah wiilkiisa waday een ayaa waday oo ma taqaan xaalba lagu soo bandhigay qayb ka mid ah nuqulka saddex noo ingiriis ah ku qornaa iyo 10 noo samarona saylac buuna ka dhacay heshiiskaasi marka beesha taariikhdaas siixaysay xilligaas heshiis galeysay 1883 Soomaaliya beel san daran lahayd oo dowlad lahayd oo ma taqaan wax siixi kartay ma jirinin beeshaas aanu anagu taariikhdaas aan leenahay taariikh fog baan leenahay een markan faani weynay oo ma taqaan dadkayga sheegay weynay dhintay iyo dadkayga halyeedaha Soomaadiga nagu caayan bay kareen laakiin hadda waan sheeganaynaa waan ku faareynaa inaan samaroon nahay raa odal nahay on reesel nahay oo reegi bilay nahay oo reytoobi nahay oo boqortooyadii adan in baan ka soo jeedno oo ugaasadeediina ay yihiin ma taqaan ugaasada Soomaali ugu faca weynaa ugu taariikhda badnaa ugaasada aqoon yahaniin oo wax qora ugaasadeedu baa laga helay kan ugu dambeeyay hadda ugaas Cabdirashiid imaanta ugaaskaa waa nin PhD holdara Soomaali ma jiro oo dhaqan oo shahaadada PhD qaatay ama darajada PhD doctorate gaaray ma jiro marka aad ma ku salaamayaa